shirkadaha warbaahinta ayaa isaga baxaya ka qaybgalka shir ku saabsan maalgashiga oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Riyadh ee dalka Sacuudiga sababo la xiriira walaacay shirkadahaasi ka muujiyeen wariye u dhashay dalka Sacuudiga oo lala yahay Jamal Khashoggi ayaa la waayay meel uu jaan iyo culib dhigay muddo haatan laga joogo 10 maalmood kadib markii uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkadahan warbaahineed oo ay ka mid yihiin wargeysyada The New York Times iyo waliba The Economist ayaa sheegaya inay go'aansadeen in aysan ka qaybgelin kulankaasi oo lagu wado inay ka soo qaybgeli lahaayeen ganacsatada dunida ugu caansan. Tan iyo markii la waayay meel uu jaan iyo culib dhigay Jamal Khashoggi saraakiisha sarsare ee Sacuudigu waxa ay go'aansadeen inaanaysan ka hadlin arrinta wariyahan, waxayse ay dhammaantood beeniyeen suurtagalnimada in la qafaashay kadibna la dilay. Balse safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya magaalada London Maxamed bin Nawaaf Al Sacuud ayaa warbaahinta qaarkood u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ogaado xaaladda dhabta, balse ay tahay inuu ka warsugo natiijada baaritaan wadajir ay u samaynayaan dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga. Cadaadiska ayaa haatan ku sii kordhaya dowladda waddanka Sacuudiga, waxaana haatan ay shaaciyeen shirkadaha warbaahinta ee reer galbeedku inaysan ka qaybgeli doonin shir dhaqaalaha looga hadlayo oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Riyadh maalmo gudahood. Balse mar sii horreysay ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in arrinta wariyaha awgeed uusan diyaar u ahayn inuu hakiyo heshiis Maraykanka uu hub kaga iibin lahaa dowladda waddanka Sacuudiga, heshiiskaas oo uu ku baxayo in ka badan $100 bilyan. Waxa uu madaxweyne Trump sheegay in haddii uu hakiyo heshiiskaas ay ka dhigan tahay in shaqo la'aan baahsan ay soo wajahayso dowladda waddanka Maraykanka. Hase yeeshee hadalkaasi madaxweyne Trump waxaa dhaliilay xildhibaan ka tirsan aqalka Senate-ka ee Maraykanka, xildhibaankaasoo lagu magacaabo Chris Van Hollen, xildhibaanka oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maamulka madaxweyne Trump uu indhaha ka qabsado ficilada dowladda waddanka Sacuudiga islamarkaana loo ogolaado in Sacuudigu waxa uu doonayo loo sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa dhinaciisa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda wariyahan Sacuudiga u dhashay ee markii ugu dambeysay lagu arkay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Jamal Khashoggi ayaa qoraaladiisa iyo wareysiyadiisa uu siiyo warbaahinta aad ugu dhaliili jiray dowladda Sacuudiga, waxa uuna in muddooba ahaa nin aad ugu dhowdhow boqortooyada ka hor inta uusan iskiis masaafirin u aadin dalka Maraykanka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa maanta oo Jimco ah dhageysanaysa dacwad baadari Maraykanka u dhashay oo muddo 2 sano ah u xiran dowladda Turkiga, arrinta oo khalkhal gelisay xiriirka dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Baadarigan lagu magacaabo Andrew Brosson ayaa xarigiisa waxaa ka dhashay muran sababay in labadani dal uu midba midka kale ku soo rogo cunaqabatayn iyo in lacagta Turkiga ee liiraha loo yaqaano ay qiimo dhacdo. Waxaa jira warar hadda soo baxaya oo sheegaya in labada dal ay haatan ku heshiiyeen in maxkamaddu ay maanta laasho dacwadda ka dhanka ah baadariga. Bishii Oktoobar ee 2016 ayaa Andrew Brosson oo ahaa baadari Kristana oo ku noolaa waddankaasi Turkiga 23 sano xabsiga la dhigay, taasi oo qayb ka ahayd olole ballaaran oo dowladdu ay qaaday kadib inqilaabkii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay. Eedeymaha loo haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu taageeray argagixiso hoggaankii ka dambeeyey inqilaabkii dhicisoobay iyo weliba maleeshiyaadka Kurdishka. Eedeymahaas oo isaga iyo weliba dowladdiisuba ay ku gacan sayreen, iyadoo dowladda waddanka Turkiga lagu eedeeyay inay wadaadka ku haysato si xooga, ayaa madaxweyne Donald Trump uu dhowaan furka tuuray. Waxa ayna Washington cunaqabateynu ku soo rogtay 2 wasiir oo Turkiga, isla markaana kordhisay cashuurta la saaro alaabta waddankaasi Turkiga. Xukuumadda Ankara ayaa si dabacsan uga falcelisay arrintan, waxaana si qiril caadi ah hoos ugu dhacay xiriirka labada waddan iyo lacagta liiraha ee Turkiga. Maalin ka hor dhagaysiga dacwadda baadarigan ayaa warbaahinta Maraykanku waxa ay qoraysaa in dowladaha Maraykanka iyo Turkigu ay si hoos hoose ugu heshiiyeen in la sii daayo Mr. Branson
iyadoo ay suurtagal tahay in lagu xukumo muddadii uu xabsiga ku qaatay. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa ku adkaysanaya inuusan amri doonin in la sii daayo baadarigan, maadaama cadaaladda waddanka Turkiga uu yahay mid madax bannaan. Inkastoo Turkiga uu meel dhexe uga jiro caalamka waddamada hannaankooda cadaaladda uu madax bannaan yahay, haddii la sii daayo Master Branson maanta, waxaa caadi ku soo noqon karo xiriirka Turkiga iyo waddanka Maraykanka, balse haddii taasi dhici weyso, cunaqabatayno badan ayaa la filayaa, iyo inay sii xumaato xiisadda ka dhex aloosan labada madaxweyne ee aan la saadaalin karin go'aamadooda. Saciid Axmed Tumreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star. Bro.